dibad bax laga soo horjeedo xiritaanka xirada qaxoontiga ee IFO ayaa waxa ay ka dhacday dhadhaab. Wariyahayaga Salaan Aadan Cabdi ayaa warbixintaasi dhadhaab ka soo diray. Mudaaharaadkan oo ahaa mid ay bulshada ku dhaqan xirada IFO laba ay kaga cabanayeen amar dhawaan ka soo baxay xafiiska Hay'adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha qaxootiga, kaasoo ku aadan in Hay'adda Qaramada Midoobay ay qorsheynayso inay ka rari doonto dadka iyagoo ku dhaqan xirada IFO laba iyadoo ka mid ah xeryihii ugu dambeeyey ee lagaas aaso xeryaha qaxootiga dhadhaab. Xeradani oo qaar ka mid ah dadkii horey ugu noolaa ay dib ugu laabteen gudaha waddankooda hooye ee Soomaaliya oo ay haatan ku hareen dad tiradooda lagu qiyaasay in ku dhow 22,000 oo qaxooti ah, kuwaasoo la sheegay inay ku laaban karin dalkooda hooye sababo amni xumo oo darteed, ayaa ka dib baxaya go'aankaasi ay hay'adda u sheegtay inay dhaqan gelin doonto dhammaadka bishan aynu ku guda jirna ay maarso. Haddaba dadkii isku soo banaanbaxay oo qaarkood warbaahinta la hadlay ayaa ka warbixiyay ujeedka ay u soo dibadbaxeen. Boo soo raadso, biyo aana lahayn goob caafimaad aan ka dhoweyn adiga soo raadso. Waxaa kaloo jira 300 oo ardayba waxay ka imaadeen Baatirishan Soomaaliya oo waalidiintooda aan la soconin. Waxay la nool yihiin qaraabo iyo dad balooga ay la deganaayeen. Dadka hadday guuraan ardayda dhib baa ugu sugan, waxyaalo badan baa ugu sugan oo dhibaato kama ayna aqoonin bay degahayaan. Mideeda kale ardaydu waxbarashada ku jirtay waa inay jabeen, waxa inay Soomaaliyeen iska aadayna banaanbaxa arrinta iyadaa nagu soo hortay. Waxaan u sheegaynaa caalamka in dhibkaasagana laga joojiyo. Soomaad garan waxay tidhi dowladda Kenyan barbariya, dowladda Kenya UNHCR ma barido, dowladda Kenya nama rarto nama rarayso, sabaan baa ilaahay afkeeda ka dhawaajiyey. Wixii asagana way ka tala baxday ool qaxooti baa la dhahay moogi midabta koor ifootu saarnaa ma ahayn, hadda ifootu UN baa rarayso. Waxayna tiri baryeeho waxaa waaye iska iska maaha, maanta waa xoog waxaana lagu raray, annagana xoog ma yeeri karno maadada xoog hadda nalagu raray dhablay ana la geeyo almino meesha qaxootiga Soomaaliya aan ka nimid oo ilkaan ma eego ku wadanno oo dhibaato iyo baraka iyo hoog iyo ba iyo abaar iyo colba ayna soo kaxeeyeen baa waxaan ku soo daadanay meeshaan la dhaho isha buula bakti waanala ka soo tarjafay toosh il weyna waxaanala ku soo iftiimiyey magaciisii halkan aanala keenay nool ku soo daadshay masana qasab iyo xoog baa waxaa laleeyahay buula bakti iyo waxaa laynii celinaya magaciisii annaga haddaanaa xaquuq lahayn oo annaan bili aadan hayn oo annaan qaxooti ahayn UN qaxootigi kale waxumay waayeen annagay wax noo weyda soo maahan hadday wax noo weyday oo aanaa xaquuq lahayn oo aanaa bili aadan hayn oo aanaa qaxooti ahayn UNHCR waxaan ka codsanaynaa dhibaatada ay nagu haysa iyo barakaca amikan jooga diliin diliin nooma dhaamay waxaa kaadiga galbeed baa naloo qaataa in dadkayga dhibaatada inoolku cisho raalli ma ka yihiini all of them wal ifatuu degan raalli ma ka yihiini inay ifatuu walbarsinin soode oo walbarsinin moorday ma tarafish oo markii la kariyo madilaha qaada madila kariyona digsi dabis naga aamahayna oo ka sabar ahayna antaas walbarsin ka sabar ahayna may fadaana in haraduna nin ku hirna doona mayna ifatuu xiradana waa la xiri qasab baana lagu xiri baa la leeyahay. Waxaan ka hor imaadsanahay oo maanta aan bannaanka ka taaganahay inaana guuri karin tabar aan ku guurin inaana haynin UNHCRna xoog baa horaantii bishan ayna soo dhaafnay ee Febraayo ee sanadkani ayay ahayd markii ay ku dhawaaqday hay'adda UNHCR inay xiri doonto xerada qaxootiga IFO laba. Salaan Aadan Cabdi, Raadiyo TV ga SBC, xeryaha qaxootiga dhadhaab.